mudane gudoomiye waxaad ku soo dhawaataa in aad la hadashid bulshadaada oo mahadsanta الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قدومي كحجين ككويت أغل كسره مدن مدحوين سعيد عبد الله الدني مدحوين بونتلان مدن أحمد علمي عثمان كراش مدحوين كحجين كبونتلان mudane Cabdul Xakiin Maxamed Axmed gudoomiyaha aqalka wakiilada Puntland madaxweynihii hore ee Puntland Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxmuud Faroole xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xildhibaanada iyo wasiirada Puntland isimada iyo shacabka guud ahaan Puntland dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intaan hadal jeedinteyda u gudbin waxaan u tacsiyeynaynaa gudoomiyihii gobolka banaadir ahaana meyarkii magaalada muqdisho ama duqa magaalada muqdisho oo dooxa ku geeriyooday ilaahay naxariistii jannaha ka geliyo ummadda soomaaliyeed nooga tacsiyeynaynaa eheladii qaraabadii uu ka geeriyoodayna jannada ay ka geeriyoodayna ilaahay samir hasiyo mudanayaal imarwooyin anigoo ku hadlayaa magaca golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaan maanta ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xuska sanad guurada 2020-aad ee kasoo wareegtay aasaaskii Puntland mudane madaxweyne inta aanan hadal jeedintiida gudaha u gelin waxaan mahad gaara u jeedinayaa asaasiyaashii dhidibada u aasay dowladda Puntland maanta aynu u joogno dabaaldegeeda 2020-aad iyadoo aan ka xusi karno Allahu naxariistee madaxweynihii koowaad ee dowladda Puntland isla markaana soo noqday madaxweynihii lixaad ee dowladda federaalka ku meel gaarka ee Soomaaliya marxuum Cabdullaahi Yuusuf Axmed dabaaldegii shalay ee quruxda badnaa ee ayaga dowladda Puntland ka samaysay barxadda magaalada Garowe oo isugu jiray horumaradii dhinacyada kala duwanaa horumaradii dhinacyada kala duwan lahaa ee shacabka iyo dowladda Puntland ay sameeyeen muddadii ay Puntland asaasantay oo hadda laga joogo muddo 20 sano ah waxay noo muujinaysaa isku duubnida iskaashiga ku dhisan ee ay sameynayaan shacabka iyo dowladda Puntland sidoo kale fantasiihii sidoo kale fantasiihii shalay waxa uu wacdaynayaa in deegaanada Puntland ay joogaan shacab
iyo nidaam maamul oo iswada raacsan iskuna tala ah. Waxaan rajaynaynaa sidoo kale in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka intoodii kale ay ku dayan doonaan reer Puntland oo xaqiiqdii ah tusaale aad u wanaagsan oo ku dayasho mudan. Mudane madaxweyne iyo mudanayaasha sharafta leh, waxaa inoo hor yaalla caqabado iyo rajooyin isku mid ah oo ay tahay inaan si wada jir ah u wajahno. Haddaba si aan ugu gudubno caqabadaha inoo hor yaalla, islamarkaana aan ugu wada faa'iidaysano fursadaha muhiimka ah ee maanta aan haysano, waa in dhammaanteen ogolaanaa inaan u wada hoggaansanno dastuurka kumeelgaarka oo tilmaamaya in waddanka uu yahay jamhuuriyad federaal ah oo leh gobonimo dimuqraadi ah isla markaana ku dhisan metelaadda dadweynaha. Waxaa muhiim ah in dhammaanteena ku dhisno aragtideenna mustaqbalka dhammaystirka federaaleynta dalka iyo xoojinta xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubninta ka ah. Sidoo kale waxaa habboon in dowladda federaalka waxaa hubaal ah in dowladda federaalka aysan shaqayn karin keligeeda, maadaama dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka ay yihiin kuwa adeega gaarsiiya shacabka ku nool deegaanadooda. Adeegyadaasi oo ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada iyo wixii kaloo la mid ah. Sidoo kale dowlad goboleedada aysan keligood shaqayn karin maadaama ay hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Arrimaha doorashooyinka soo socda ee 2021-da sida aad la socotaan, gudoonka golaha shacabka wuxuu 20-kii July ee Luulyo 2019 magacaabay guddi kumeelgaar ah oo ka kooban 15 xubnood oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka si ay u soo diyaariyaan sharciga doorashooyinka qaranka, maadaama goluhu mas-uuliyad ay ka saaran tahay diyaarinta sharciga doorashooyinka sida uu xeerinayo qodobka 47 ee dastuurka kumeelgaarka ah. Iyadoo loo madalsan yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho xor ah sanadka 2020-2021, guddigaasi shaqooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu wadatashiyo la sameeyo cid walba oo ay quseeyaan arrimaha doorashooyinka. Waxaan rajaynaynaa in talo ay idinku imaan doonaan, idinkuna mas-uuliyadii idinka saaran tahay go'aanka gaaridda arrimaha doorashooyinka si loo horgeeyo golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gebagabadii, Puntland waxaan u rajaynaynaa guul, waxaan shacabka Puntland u rajaynaynaa barwaaqo iyo horumar midkan ka sii ballaaran, ka sii wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Madaxda waa fasaxaynaa, laakiin marka hore buluu layskii baan ridayaa loogu talagalay hambalyada sanad guurada 2020-aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay Puntland. Kooxda fanaaniinta heestii buluu layr waan rabnaa inay daaraan halkan. Wax yar baan siinaynaa 1 minute kooxda farsamada inay ridaan baan rabnaa inta madaxdu taagan tahay. Kooxa kabarmaanadana banaanka aadaan si u duubaan, annagana halkan ka arkayna. Away heesta buluu layr urida ku sagootiya. Thank you.
I'm